بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعنا ونسنا من باغيرتا هودا نغلا حريداي ميلكا سو دافا دوني داد كتشوكتا وحاد كسو دواتان برنامج غارة وانو كسو غادان دونو مدحوني كوغين كتشمورية دا سومالي لان مدانا عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيلعي ايا سير رسمية افري كان غيب غلي مناسبات بلارن او لوغو دا بالدغي لغونا سو دوين ايي dulmaadkii ugu horeeyay ee magaalada Hargeysa ama Soomaaliland ay ka bilowday shirkadda diyaaradaha ee Fly Dubai ee fadhigeedu yahay magaalada Dubai. Diyaaradaasi oo markii ugu horeeyay soo cagadhigtay garoonka diyaaradaha ee Igaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa waxa la socday marayaha guud ee shirkaddaasi Fly Dubai iyo waliba saraakiil sarsare oo ka tirsan madaxda shirkadaasi. Waxaa si diiran garoonkaasi ugu soo dhaweeyay markii ay diyaaraddu soo cagadhigtay madaxweyne ku xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ka mid ahaa wasiiradaasi wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee Soomaaliland iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda. Intaasi kadib ayaa waxaa munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayay duulimaadkii ugu horeeyay ee Fly Dubai ay ka bilowday magaalada Hargeysa iyo Soomaaliland lagu qabtay gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda iyo weliba shirkadaha kala duwan ee dhinaca duulimaadyada diyaaradaha iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay. barnaamijkan ayaa daawadayaal aan ku eegi doonaa sidii munaasabadaasi lagu daahfurayay duulimaadkii ugu horeeyay ee shirkadda diyaaradaha ee Fly Dubai ay ka bilowday Soomaaliland markii ugu horeysay. dhammaantiinba daawasho wanaagsan. Thank you.
وزيرك دولستي هودا سوماليلان محمد حاشي عبدي كسر وزير سوماليلان has is an independent state from Somalia and it has an open sky policy. Our strategy is to attract international aircraft to this country and welcome to do their business. Somaliland waa qaran madax banaan kana go'ay Soomaaliya isla markaana ay kala duwan yihiin. Hawada dalkan Soomaaliland waa mid ku haboon hannaanka duulimaadada caalamiga ah ee diyaaradaha. Waan idinku soo dhaweynaynaa si ganacsigeenna ama duulimaadadeennu ay uga hana qaadaan Soomaaliland. Dhinaca kale, waxaan idinku bushaaraynaynaa in dalkani uu yahay mid nabad ah ama seyfa oo wax dhibaata aan idinka soo gaarayn. Suuqa ganacsiga duulimaadaduna uu yahay mid fiican oo xora laguna tartamayo. The competition and the free market is good and we quite believe that it's going to support each other. However, we have a strategy to keep and maintain how they can work together. Waxaanu rumaysanahay inaanu ilaalinay tartanka u dhexeeya labada dhinac. Si kastoo ay tahay, waxaa nagu waajibaa inaanu ku dadaalno sida ugu habboon ee loo wada shaqayn karo. Waa mas-uuliyaddeeda iyo weliba qorshayaasheeda inaanu sidaas samayno. Haddii aanu nahay wasaaradda duulista iyo hawada ee Soomaaliland, annagu matalaynaa qaranka Soomaaliland. And it's our responsibility and our mandate as a Ministry of Civil Aviation to do that on behalf of this nation. Finally, we are very pleased and glad for your arrival to start our country, your business and your flights. And this is satisfying that our country and our airports became compliant and improved and upgraded a lot. Gabagabadii waanu soo dhaweynaynaa duulimaadadeenna iyo weliba socdaalkiina dalkayaga. Waddankayagu uu ku qanacsan yahay hannaanka ay u dhisan yihiin garoomada kala duwan ee diyaaradaha Soomaaliland. Haddii ay noqon lahayd dhinac kastoo ay tahay, waxaanan aad ugu mahad celinayaa mareeyaha guud ee Fly Dubai sida xilkasnimada iyo dadaalka dheer ee aad u gasheen inaad timaadaan Soomaaliland. The other stakeholders who contributed and who work with us, and thank you very much. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abu Bahadzain hai wasirka duulista iyo hawada. Waxa imika inoogu xiga oo aynu geli doona cajalad video ah ayaynu halkan oo muuqaal ah ayaynu ka sii dayn doonaa Fly Dubai ka sheekeynaysa marka ku soo dhawaada. Imika waxaan u geli doonaa oo u yeeri doonaa barwo adna aadan oo aan ku hadli doonta afka bulshada ku hadli doonta. I am very very proud and words fail me to express how happy and how honored I am to be welcoming Fly Dubai to my country Somaliland. Aad iyo aad ayaan ugu mahadweynahay habina ugu ahay inay timaado Fly Dubai dalka Somaliland. Waxaan jeclaa
in aan si hufan uga hadlo sooyaalka taariikheed ee Soomaaliland. Sanadku markii uu ahaa 1991-dii oo ahayd markii ay Soomaaliland ay la soo noqotay xurriyadeeda, ayaa anigu oo ka mid ahaa xubno commission ah oo ka socday qaramada midoobay, una soconnay inaannu qiimeyn ku sameyno xaaladda guud ee Soomaaliland. Rumahantii waxay ahayd meel ay halakeeyeen dagaaladu. I would like to take this opportunity to take you back a little bit on the road of history. In 1991, I happened to have been a member of a United Nations commission that was sent to Somaliland on a fact-finding mission to assess Somaliland after we had emerged from a long civil war. Sanadkaasi 1991-kii garoonkan diyaaradaha ee Hargeysa waxba mu ahayn markaan barbar dhigo sida maanta uu yahay. Manay oolin waxa maanta yaalla oo waayo meeshu waxay ahay meel dagaalo ay ka socdeen. Markaan eego waqtiga ma sawiri karo xaaladdu siday ahay. Waxaan qabay rajo fiican oo ah in aan maalin maalmaha ka mid ah mar uun arki doono Soomaaliland, gaar ahaana babahan diyaaradaha Hargeysa oo sidan ah. Martidana waxaan leeyahay soo dhawaada ismana lahayn garoonka waxa iman doona diyaaradahan, gaar ahaan Fly Dubai. And even in my wildest dreams and expectations, I did not imagine that an aircraft and an air company like Fly Dubai would one day be landing on our land and on this airport. Waxaan halkan hambalyeyn iyo bogaadin uga dirayaa xukuumadda Soomaaliland oo uu inagala joogo madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland iyo wasiirka duulista iyo hawada, kuwaasi oo dadaal dheer iyo juhdi badan geliyay garoonkan hambal iyo wasiir iyo madaxweyne ku xigeen. I will take this opportunity and express my very deep appreciation to His Excellency the Vice President of my country Somaliland and express my congratulations to the Minister of Civil Aviation, who has put in a lot of energy into refurbishing and extending and repairing the airports of Somaliland. And as a Somalilander, I take this opportunity to thank and congratulate the Minister. Mr. Minister, you make me proud. Somaliland offers you a gateway into Africa. Somaliland offers you a gateway into partnerships with countries beyond the borders of Somaliland. Somaliland offers you an example of what people can do when they set their minds to doing good. Somaliland is determined to move forward and become an economic power in the Horn of Africa, and we welcome partners from the Emirates and from neighboring countries to join us in this long, long effort to prove to the world that peace and stability bring far more than instability and warfare. Mohammed Ibrahim Egal, Allah yarhamo, my first husband, Mohammed Ibrahim Egal would have been proud had he been with us that the airport that carries his name, the airport that carries the name of the first president of a sovereign and independent Somali nation, is now offering a landing site and landing opportunities and partnership to Fly Dubai. Waxaan sidoo kale hambalyeey u dirayaa wakiilka Fly Dubai ee Somaliland, Mr. Umar, oo ah wiil dhalinyaro ah oo muuqaal fiican u ah dhalinyarada Soomaaliland. Waxa uu Umar la yimid dadaal dheer iyo karti ismana lahaa da'diisa iyo shaqada uu qabtay hambal iyo hooyo. Umar, Safeway, a young man who has started from very, very little. That is the spirit of entrepreneurial, I'm forgetting my English in my old age. The entrepreneurial spirit of the young and the youth of Somaliland. Today he has a business that has attracted much business into Somaliland, and he is the person who God has given him that opportunity and that very lucky opportunity to be representing Fly Dubai in Somaliland. I congratulate you, Hoyo. Gabagabadii waxaan soo jeedinayaa madaxda Fly Dubai in ay shaqaaleysiiyaan muwaadiniinta Soomaaliland, gaar ahaan dumarka iyo carruurta, siiba dadka jilicsan.
ee xanuunsanaya ee u baahan in la gacan qabto si ay dhiirigelin ugu noqoto maxaa yeelay iyaga xaq u leh waliba waxaan jeclaan lahaa inaad qaadataan qaar ku hadlaya luqadda afkooda hooyo ee ay u dhasheen and my request is your excellencies that fly dubai trains a minimum of 20 or 30 young women who have a nursing background who speak english and arabic and train as cabin hostesses a man cannot take care of a sick woman or of a sick old woman but we as women can this is going to be a great opportunity and an example to other airlines that we need female air hostesses like every other airline has in the world this is a promise I hope I will hear and I hope I will realize wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh thank you very much bismillahir rahmanir rahim fly dubai waa shirkad caalami ah oo international ah oo laga leeyahay wadanka imaraadka national carrier of emirate uae weeyaan wa markii uu horeeyay flight-kan ka bilowdo muddo dheer ay halkan ka sameeyneysay research ama baarid inay wadankan Soomaaliland soo duusho iyadoo og inay Soomaaliland tahay mandaqad maxaan ku raadaa fursad iyo potential fiican leh oo ay passenger badan suuqna keli karto Soomaaliland caalamka intisa kale ay ku xiri karto shirkadan waxa iska leh dawladda imaraadka 100% waana base keeduna waa Dubai waxyaalaha shirkada Imarat Airline ayay sister company u tahay waxyaalaha ay Imarat Airline ay wadaagaan waxa kamida chairmanka Imarat Airline iyo chairmanka Fly Dubai waa isku nin kaliya Sheikh Ahmed Saciid ayaa u ah chairman waxa kale ay wadaagaan dawladda Imaraadkana way labadoodaba way wada leedahay 100% laakiin wixii intaa ka dambeeya labada shirkadood way kala duwan yihiin laakiin similarity-ga waxyaalaha ay ka siman yihiin waxa kamida uu inay hal chairman wadaagaan inay dawladda Imaraadku labadaba ay leedahay 100% Soomaaliland waxay ku dooratay waxa kamida Soomaalida oruntii ah dad aad u safra oo socod badan Soomaaliland mandaqada waa wadan nabad ah oo nabadgelyo ah dadkeeduna ay safar badan yihiin socod travel badan yihiin marka waxa jira research-ki ay sameysay iyo homework-ki ay sameysay Fly Dubai wuxuu u soo saaray in ay tahay fursad weyn oo ay maxaan ku raadaa ay wadanka inay maadaan si caalamka intisa kalena ay isugu xiraan iyadoo Fly Dubai-na ay keenayso service-ki Dubai yaalay oo ah first class ama first service-ki laga helay Heathrow London laga helay in Hargeysa laga heli karo marka waxay runtii way inaga ino sameeyneysa ama consumer-ka ama dadka socda safra inay siinayso fursado ama choice ay kala doordooran karaan ama service fiican oo la isku halayn karo waxaan bilaabay shirkadan hawsheeda ama aan initiative-kan aan keenay ama aan bilaabay oo hindisay 5 sanadood ka hor 2010 ayaan bilaabay inaan ku qaado halkan waxaan kaga qaadi jiray 12 diyaarad 12 qof qaada ayaan halkan kaga qaadi jiray oo ugu geyn jiray wadanka jaarka ee nahay Djibouti markaasna xiriirka bilownay 2010kii anoo halkan dadka kaga qaada diyaarad yar oo caravan 12 qof qaada ayaan ugu geyn jiray markaas Djibouti bilowday kadibna 5 sanadood maalinba meel bay maraysay maalinba caqabad ba jirtay in ayagii lagu qanciyo inuu wadankiinu nabad yahay inuu security-giisu fiican yahay inuu passenger jiro runtii waxay u baahnayd qancin badan oo yani management-ka ugu sareeya shirkadda inaan ku qanciyo ka iibiyo in wadankan uu fursad taalo passenger yaalo nabad yahay la iman karo airport safe dad service ay sameyn kara waxay ugu qaadatay runtii muddo 5 sanadooda marka laakiin dreamkii iyo initiative-kii aan maalintaas sameeyay maanta waa kan madamo diyaaradii ay shirkadda u fadhido waftigeena uu la noqonayo xafladeenii kolay waynu soo gaabin doonaa marka waxaan makarafoonka ku wareejinayaa waxa way waa maareeyaha guud ee shirkadda Fly Dubai Geeth Al Geeth insha Allah welcome Mr. Geeth before I go on to my speech you know I may say my personal opinion how much I am as a personal always been very proud to see what is happening in your country knowing the background and how much this part of our love our
beloved home have suffered to see Somaliland stable and progressive is something that always brought joy to myself. waxaan aad ugu faraxsanahay in flight Dubai ay shaqo dhinaca duulimaadada ah ka bilowday Somaliland. Maxaa yeelay garoomada Somaliland waa qaar u qalma duulimaadada waana qaar caalamiya. waxaan jecelahay inaan sharaxo shaqada flight Dubai. waxay noqotay in dadaalkayga joogtada ahi uu noqdo inaanu siino duulimaadadayada suuqyada aan lahayn adeegyada ku filan diyaarado toosa oo u kala socda ama u kala goosha Dubai iyo Hargeysa. Flight Dubai waxa ay siinaysaa shacabka ku nool dibadaha fursado ay ku soo booqdaan qoysaskooda iyo weliba saaxiibadooda jooga waddankooda hooyo. Heerka ganacsiga ee Flight Dubai waxaa laga heli karaa duulimaadyo aad u fiican. annagoo rakaabkana siin doona waaya aragnimo dheer iyo weliba habka ugu fiican ee dhinaca duulimaadada. Flight Dubai waxaa ka go'an inay aasaasto socdaal bilaash ah oo ganacsi ah iyo weliba dalxiiska u dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka, gaar ahaana Dubai. waan u kala gooshi doono. waxaanu aaminsanahay in macaamiishayadu nagula xisaabtami doonaan adeegyada kala duwan aanu bixin doono. Flight Dubai waxay ka caawinaysaa rakaabka adeeg kasta oo ay u baahdaan, gaar ahaana waxaanu u fududeynaa inay u suurto gasho in ay samaystaan fursado ganacsi oo u dhexeeya Hargeysa ilaa Dubai iyo weliba meelaha kale ee Flight Dubai ay u kala gooshto. Flight Dubai waxay ka shaqaynaysaa 4 duulimaad usbuuci ama toddobaadkii oo u dhexayn doona magaalooyinka Hargeysa iyo Dubai oo ka bilaabmi doonta 9ka bisha Juun sanadka 2015. We are very very humble and very honored to have Somaliland staff fly our aircraft. So if we can get the right caliber and especially the English and the test, we are not going to take 25, we're going to take 50. So inshallah, as soon as it's possible, we will try to organize either somebody to come here to do the screening. And of course, we in Fly Dubai, we train our cabin crew A to Z. So that is a promise. madaxweyne marweyne assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh salaam kadib runtii maanta dhammaanteen waxaa maanta farxad weyn noo ah inaynu halkan joogno daahfurkii ama bilowgii diyaaradda laga flight Dubai oo diyaarad caalami ah inay maanta dalkeenni caasimadeena jamhuuriyadda Soomaaliland dagaal international airport ka soo degtay ayna bilow wanaagsan u tahay inay ka bilowdo halkani falaydo wax badan ka tari doona runtii isku xirnaasheena ama soo celinteena xiriirkeeni qadiimiga ahaa ee ka dhexeeya Soomaaliland iyo Imaaraadka. runtii waxay soo jiidaysaa ama ay noo abuureysaa fursado badan ama inay dad badan oo ganacsi ah ama dad badan oo dalxiisayaal ah inay dalka yimaadaan. adeegyada wanaagsan waxay soo jiidaan dadka maalgashan ee dalka, dalka dalxiisaya. waxaa markaa laynooga baahanya guud ahaan haddaynu madaxda reer Soomaaliland nahay inaan cid kasta oo maarta dalkani waxay noo imaanaysaa aynu gacmo furan kusoo dhaweyno adeegyadii kuwa lamidka ahaa gudaha ee hadday hoteelaa tahay oo kor loo qaado adeegyadooda oo ay kusoo dhiirradaan dadka dalxiisayaasha iyo maalqabeenadu meesha ay ku nasan lahaayeen ee iman lahaayeen inaan aqoon aan xaggeena aan dhankeena aynu waarta u diyaar garowno. markii hore su'aalkani isoo garab fadhiisa saaxiibkay wuxuu yidhi maadaama aan Dubai ka yimiday buu runtii meel aad u kulula waxaan aad ugu maqsooday buu dabaysha wanaagsan ee markaan soo degay soo martay. marka dalkeena runtii marka loo eego hadday tahay qaybta hogada iyo hadday tahay qaybta xeebta aba dhul wanaagsan oo lagu dalxiiso oo dadku nasan karo ayay maartay aynu leenahay. taas waxay wax ka taraysaa
diyaaradan iyo kuwa kale caalamigiiba oo maanta runtii mahadnaq gaar ah oon aad iyo aad ugu hambalaynayno sida ugu soo dhiirayna maadaama airportkii la fidiyey oo adeegyadii loo baahnaa laga helayo inay noqoto diyaaraddii koowaad ee kuwii hore inoo shaqaynay maayeen diyaaraddii koowaad ee caalamiga ee kusoo dhiiratay flight dubai noqotay airportkeenu maanta la kordhiyey. Aad iyo aad baan ugu hambalaynaynaa, waan mahadsantihiin maleha. Waxaan kaloo aad u mahadnaqayaa diyaaraddii hore inoo soo shaqayn jiray muddada waqtiga adag naga soo saaray waqti aan cid kale inoo iman karin inoo shaqaynay, waan u mahadnaqaynaa. Ethiopian Airlines oo dalka jaarkeena inoogu xiga maanta, oran kara dalka inoogu dhow xagga xiriirka, iyadoo aad baan ugu mahadnaqaynaa waqti adag inoo saartay. Waxaan qabaanaa waxa inoo kordha mooyaane dadku waxay naga dhimayaan diyaaradaha badan inoo imanayaan, waxay kordhinayaan dhaqdhaqaaqii dalka iyo horumarkii iyo ganacsigii iyo dalxiiskii unbay kordhinayaan. Qof walba arsaaqadiisa ayuu wataa. Runtii waxaa kaloo aan hambalaynaa wasaaradda duulista oo hogaaminayo maxamed xaashi cabdi iyo tiimkiisa la shaqaynayay oo runtii muddo 2 sannadood hawl adag adag oo maartay geliyeen juhdi aad u adag, mid maskax iyo muruqba leh oo maanta keenay inaan ku faano inuu airportkii maanta noqday airport caalami oo la tartami karaya airportada ka jira mantaqada ama Afrika oo dhanba. Waxaan ugu dambeyn leeyahay mabruuk baan leeyahay, alfa mabruuk baan leeyahay, alfa mabruuk baan leeyahay bilow wanaagsan oo noo fura waddo cusub iyo xilli cusub iyo soo celintii xilligeena jiritaankaa. Waxaa kaloo saaxiibkii farayaan ka codsanaynaa in maadaama diyaaraddii flight dubai bilowday xiriirka soo dhawaanayna ama inoo bilaabay inay ka noqoto in baasaboorkii reer Soomaaliland inay noo fiiseeyaan. Waa dadka reer Soomaaliland ganacsada badan oo reer Soomaaliland isticmaala dubai isticmaala oo aad dubai meel aad u qiimo badan oo qaaliya oo meel ganacsi xori ka jiro oo nolosheena 60% ku tiirsan tahay. Saa darteed waxaan farinaa gaarsiilaha madaxdii reer Imaaraad inuu ay ogolaadaan inay baasaboorkayga reer Soomaaliland ay fiisaha siiyaan oo dadkii hadday dalxiis siiyaan, hadday caafimaad u tagaan, hadday ganacsi u tagaanba iyadoo kordhinaysa markaa dakhliga maartay iyo qudhada wax badan u taraysa. Iyadoon ognahay inaan dal la ictiraafsan yahayn, haddana baasaboorro wadana la ictiraafsanayn dee waa laga degaa dubay. Kuwa ma kamid noqon hadday ala ka dhigantay ictiraafkan hel aad iyo aad uad mahadsantihin. Waxaan intaasi ku soo gabagabayn doonaa barnaamijkaasi gaarkeenu ku eeganay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland oo ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu daafurayay duulimaadkii ugu horreeyey ee flight Dubai ay ka samayso Soomaaliland, gaar ahaana garoonka diyaaradaha ee Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Waa filim qadistii Cabdillaahi Cali Suudi. Habeentii isku dubaridkii barnaamijkan, Cali Ismaaciil, Cali Sharafle iyo Axmed Sikow dhammaantiimad ku dhaafaya barnaamijkan dhigiisa mar kale intaynu ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Agar salaam ku soo dhawow.